dhawaada warka subaxnimo ee aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe sar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis aan khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah odayaasha beesha hawiya oo ku shiray magaalada muqdisho isla markaasina digniin iyo fariimo culus u diray madaxweyne farmaajo beesha hawiya oo fariin culus u dirtay madaxweyne farmaajo qabiil qabiil kalaahi dulmi kara ma jiro odayaashii waxgaradka beelaha hawiya oo shir ku qabtay magaalada muqdisho ayaa xariga layihii hore ee ciidamada kumaandooska soomaaliya ee danabka shaanle ismaaciil cabdimaalik waxay ku macneeyeen mid qabiilaysan isla markaasina naceeb uu ka buuxo xariggiisa odayaashii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa mid mid ula hadlay warbaahinta sidoo kale gebagabadii kulankaasi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed nabadoon maxamed xasan xaad oo kulanka ka hadlay ayaa xariga sarkaalkaasi ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed iyo mid la siyaasadeeyey ciidanka waxaa sharci ah in 48 saac xabsiga lagu hayo wixii intaasi ka dambeeyana qofku hadduu dembi leeyahay waxaa loo gudbiyaa maxkamadda haddii uusan dembi lahayn sidaas ayuu xurnimadiisa ku hantaa intaba lama yeelin 2 bilood ayuu xaniban yahay ama xiran yahay sarkaalkaasi taasina waa ku tagrifal awoodeed waana arrin la siyaasadeeyey ayuu yidhi nabadoon xaad nabadoonka ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beesha ay u tageen madaxweyne farmaajo in ka badan 4 jeer iyagoo ka dalbanayay in sarkaalka xabsiga laga sii daayo balse taasi ma aysan suuragelin haddii dawladdu ka maarantay aqoontiisii iyo kartidiisii qabiil ahaan ha lagu sii daayo qabiil qabiil kale dulmi karaahi ma jiro ayuu yidhi mid ka mid ahi odayaashii kulankaasi ka hadlay nabadoon kale ayaa yidhi waxaan leenahay madaxweyne farmaajo saan kuugu dhisnay nooguma hambaynin waan ku soo dhoweynay wax kastaan ku tarnay arrinteennu maanta codsi maaha waxaan ku leenahay si sharuud la'aan ahay gaashaanle ismaaciil ku sii day wuxuu soomaali u daray waa la wada ogyahay balse xariggiisa waxaan u aragnaa xasan cali kheyre ayaa sharci darro meesha ugu saare isna ii joogi maayo si kastaba ha ahaatee odayaashaani ayaa digniin u diray madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay inuu daayo qabiilka uu beegsanayo dhinaca kale maxaa ka jira in beesha xawaadle loo wada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya si hawiye loo dhaafiyo xilka madaxweynaha madaxweynihii hore maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi cusuble ayaa qoraal oo ku baahiyay bartiisa facebook gaarka ah waxa uu shaaciyey inuu xog ka helay qorshaha doorashada soo socoto ee dalka lala damacsan yahay beelaha hawiye cusuble ayaa sheegay inuu xan ku helay in beesha uu ka dhashay ee xawaadle la doonayo in loo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya qorshahaasi oo haddii guulaysato meesha ka saaraysa in hawiye u tartamo kursiga madaxweynaha soomaaliya tusaale ahaan xasan sheikh maxamuud sheikh shariif iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame gebi ahaanba beesha hawiye uma tartamayso halkaasina bannaanka ayuu ka qaadanayaa madaxweyne farmaajo sidaa ayay damacsan yihiin filla soomaaliya in beesha hawiye ay ka dhigaan guddoomiyaha baarlamaanka digil iyo miriflane ay ka dhigaan ra-iisul wasaare madaxweynahana sidaasi uu ku qaato madaxweyne farmaajo waxaa meelaha la wadaa nuxnux ah inuu xawaadle baarlamaanka soo socdo isu sharaxo oo lagu taageeri doono guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya taasoo looga gol leeyahay in hawiye laga reebo inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya ayuu qoraalkiisa ku yidhi cali cabdulaahi cusuble qoraalkiisa ayuu intaasi ku sii daray kuwa saa u fikiraya waxaan leeyahay xawaadle kuma shaqeeyo munaafaqad mana dhaawici doono dhaqan siyaasadeedka ka jira soomaaliya xawaadle wuxuu ka mid yahay beelaha waaweyn ee soomaaliyeed lagumana adeegan karo cali cusuble oo fariin u diray xubnaha in loo adeegsado fulinta qorshahaasi ay macquul tahay xildhibaandoonka xawaadle ee looga shakiyo inay sidaa ka suurto gasho xawaadle kursi ma soo siin doonaan ruwaayadaha iyo riyooyinka raqiiska ahi ha la iska ilaabo intaan lagu hungoobin ayuu sii raaciyey dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo ka shiray amniga caasimada muqdisho kusimaha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudan ee axmed xasan iimaan ayaa shir guddoomiyey kulanka degmooyinka gobolka banaadir oo ah mid toddobaadkiiba mar la qabta kaasoo looga hadlayay horumarinta caasimadda kulanka ayaa looga hadlayay arrimaha amniga nadaafadda iyo horumarinta caasimadda iyadoo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir qaar ka mid ahay agaasimayaasha gobolka iyo xubno kaloo sarsare shirkani oo ahaa mid toddobaadle ahay ayaa la isku afgartay in la dardar geliyo bilicda soo celinta caasimadda iyo xoojinta amniga maadaama ay tahay halkani ishii ummadda Soomaaliyeed
xog xasaasiya salaad cali jeelle oo 10 sano kadib xil muhiim ah loo magacaabay madaxweyne farmaajo ayaa xil muhiima ku sharfay siyaasi salaad cali jeelle oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka u taageera madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa si hoose loogu magacaabay safiirka dowladda soomaaliya u fadhin doona dalkaasi jabuuti siyaasi salaad cali jeelle ayaa rajo weyn ka qabay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub ee soomaaliya ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare roble balse waxaa loo sheegay in la siin doono safiirtaas oo markii dambe looga dhabeeyey madaxweynaha ayaa ii gartay inaan noqdo safiirka soomaaliya u fadhin doona dalka aan walaalaha nahay ee jabuuti waxaana ku mutaystay dowlad jacaylkayga iyo shaqadii aan dalka u soo qabtay 4 sano ee madaxweyne farmaajo ayuu yidhi salaad cali jeelle intii aan ahaa la taliyaha madaxweynaha iyo ka horba si hagar la'aan ahi ayaa ula shaqeeyey waxaana laygu abaalguday in dalka ugu dhow soomaaliya oo weligiisna garab taagnaa aan u matalo dowladda ayuu hadalkiisa si raaciyey ambaasador salaad cali jeelle salaad cali jeelle waxa uu si indha la'aan ahay u taageeray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo muddada uu xafiiska joogay waxa uuna dagaalka ugu badan ku qaaday siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa iyo sidoo kale danaha beesha uu ka dhashay dad badan ayaa taageerada salaad ee farmaajo iyo inuu ka soo horjeesto madaxweynayaashii hore oo ku qabiilka ahay ku macneeyey in soomaaliya ay ka gudbayso qabyaaladda una gudbayso siyaasad ku dhisan dan iyo is-xulufaysi balse dadka qaar ayaa u arka in salaad cali jeelle taageerada madaxweynaha soomaaliya uu siiyey ku waayey sumcaddiisa dadkiisa iyo in badan oo ka mid ahi taageerayaashiisa kadib markii si indha la'aan ahi farmaajo ugu taageeray qaladaad badan dhinaca kale haweenay ilmo yar xaday oo lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ciidamada booliiska Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigay haweenay ka tirsaneed shabakad ka ganacsata caruurta taasoo xilliga lasoo qabanayay wadatay ilmo yar oo ay soo xaday haweenaydani oo magaceeda lagu sheegay Samiire Xasan Maxamuud oo booliiska baaritaano ku sameeyey ayay sheegeen inay ka tirsaneed shabakad ka ganacsata caruurta yaryar waxaana lala soo xiray haweenay kale oo ay sheegtay inay gacan ku siisay falkaasi gabadhan ayaa igu tiri ilmaha qaad waxayna ii tilmaamtay meel haddii aan geeyo la iiga iibinayo $5,000 markii aan geeyo halkii lagu ballamayna $2 ayaa la ii tuuray ayay tiri Samiira Shamso Sheikh oo ah haweenayda kale ayaa beenisay hadalka Samiira iyadoona sheegtay inaysan wax ku lahayn arrintaasi taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo Gaashaanle Warsame Axmed Geelle oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in saldhigga booliiska xaafadda Madiina lasoo gaarsiiyey kiis ah wiil yar oo la xaday ciidamada booliiska waxay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo wiilka yar intii uu socday baaritaanka ayaa waxaa helnay xog sheegaysa in wiilka magaalada laga saaray ayuu yidhi Gaashaanle Warsame Axmed Geelle sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada booliiska oo kaashanaya shacabka ay soo qabteen haweenayda wadatay wiilka islamarkaasina laga soo qabtay meel 5 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose haweenaydani markii aan waraysanay waxay inoo sheegtay in canuga la rabay in laga ganacsado isla markaasina loo ballan qaado in la siiyo $5,000 ayuu yidhi Gaashaanle Warsame Axmed oo intaasi ku daray in ilmihii yaraa ee lasoo xaday lagu wareejiyey waalidkii dhalay arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli kooxo ka ganacsata caruurta ay muddooyinkii dambe ku soo badanayaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya haba ugu badnaatee magaalada Muqdisho dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo magacaabi sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa magacaabay Cumar Taliyaha howlgelinta ciidamada daraawiishta koonfur galbeed u magacaabay ninkaasi Cumar lagu magacaabo wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Lafta Gareen ayaa waxaa Cumar taliyaa howlgelinta ciidamada daraawiishta koonfur galbeed loogu magacaabay Aadan Xareed Cumar